السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن ملو الباجوك تاني يسيكستو أن نولاسو عطان كسو دوادا موقال كلا أو لحريرا لنا عارمها بلشدا وحان هالكن إذن كسو قد بندونا شيكو آد ويابل أربال هاليس جيرو هاوشو حاوهي هاوشو وا وا هاولاسو عده هاليس إلاليو باجي كلا شاقيساتا دي كلا شاقيسا شادا أهيد ملو البا أيي قشي نمبا ميل أيو أمريا نمبا وحاوهي لنا عكلاتو أيو كسو قليا الرقبة قبلها أنت جعلكوا أبو رام وحوي كديب وحوي حولك على السمينة يا رقبة نبمل أيو مريا قبلها لفتوض وليش أنت لشيك استانا جعلكوا أبوك أروان لسكون يا حوله ميرا شيء كذا عن هل كان ينقصه قد بينه إنه وشيكو آدي آد ياب كذا أول آد إنه وحوي شيكو لياب بدن كذا لسيئها قدها وضن ككينيا شيء كذا وحاسوبا دكتي حيادة دن بباريستا يوضن ككينيا يسي اي دي ده لو يقانو وانين رالين يراقها او شقديسو اي تهي ما موين كا ريتاير جريي اي لوادين عالوادو كا ريتاير جريي لنا عوادين عشقادة كا ريتاير جريين لنا عاكالاتانا خيرو هو دي انتو بدن تدكن كينيان كو حيسا ميان سلانتو مركا يروويناتو او انت عروتا او اي كوتالا قلان يو اي دلان waxay u badan tahay in labadaasi qof kala tagaan oo dhinacyadu ay ku kala tagaan reernimadii oo ay maamada single mother noqoto ninkan markaa wuxuu raadiyaa maama single mother sidoo kale tan dawladda ka shaqeyn jirtay oo retire garays bal ninkaas labada arimood muxuu ku wada falaa ama maxay tahay sababta arintaas u sameeyay waxa arintaas u sameeyaa in ay islaamahaas ama haweenkaasi waaweyn eritaayar garoobay gabdhaha yaryar lama sheekaysto islaan yar mashukaansanayo maamada eritaayar garaysay single motherka ah bushkaansanaya haddana waxaa qasaba in ay dawladda ka soo shaqeysay oo retire ay sameysay muxuu gaadaya maamoyinka ama dadka dawladda ka shaqeeya marka ay retire garayaan ama baqaar kamid ah hay'adaha waaweynba waxay qaataan lacago kala duwan oo muddadii ay shaqeyn hayeen lacago laga jirjiro loo ururin jiray lacago kala duwan oo meel la dhigi jiray lacagtiiba hal mar u soo go'aysa lacagtaas marka dawladdu halku qofkan shaqada ka fariisto ayaa la siinayaa lagu macsalaameynayo lagu sagootinayaa ama ba hay'adani hay'adaha qaar kood ayaa lagu sagootinayaa oo qofkii la siinayaa ninkan marka maadaama uu ogyahay maamada inay single mother tahay oo nin iyo qajajac iyo wax ka daba shanqaar uu san jirin sidoo kale tan ay tahay maamo weyn oo hadda ayna xiiso badan rag u qabin oo iska weynaatay ay tahay sidoo kale tan ay lacag soo qaadatay maadaama ay shaqada dawladda ka soo retire garaysay ayaa wuxuu sameeyay islaanta oo mujacayl ku abuuri dab wala soo boodi uu sheekeyn maalin uma sheekeynayo billa uma sheekeynayo maalmano uma sheekeynayo toddobaadiye bilo u sheekeyn sanad buu u sheekeyn ilaa uu shilalka saaro amaba uu sariirta jacayl dirti uu ku sheexay kadib markii ay jacayl qaaday islaantii ama maamadii ayuu leeyahay kaalay war baan ku hayaa hawlihiisa kalena uu ka fushaday leen waxa weeye iimaanka dadka celiye sida ay DCI sheegtay oo sida kale tana dee waa dadkan gaalada mar hadday saaxiibaan waa waxooda dhan waa iskooda free marka wuxuu sameynayaa ninkani wuu hawshii kale tan uu ka fushay islaantii iskala degayaa waa reerbay u noqonaysaa wuu haysanayaa kadib marka islaantii reer u noqoto uu haysto wuxuu leeyahay oo uu ogaaday inay islaantani war ka daba keenin baa wuxuu leeyahay ii dhegayso heedhe lacagtan aad hayso dhiil ganacsi baan inoo hayaa oo weyse qaba oo isku toosan oo waxa weeye ina anfacaya lacagtan aad meesha ku hayso waxba kuu tarmayso islaan marteeda ku xiratay shilimaan sannado badan oy soo shaqaynaysay xaqeeda laga jaray ayuu leeyahay keen lacagti lacagti waa loo dhiibayaa shaqan ku bilaabayaa buu leeyahay islaantii markuu lacagtii ka qaadaba duurka ayuu la gelayaa oo uu la tagayaa lacagtaas iyada ah halkaas jacaylkiina wadkiibaa galay ku dhimay lacagtiina malageed baa galay oo wuxuuba wuxuu ahaa jacayl lagu malgahayay lacagta qaadashadeeda ee ma uusan ahayn jacayl ninkan ka dhabaha ama jacayl uu hunguri uu u qabo maamooyinkan keliya uu u sameynayay jacayl uu lacagtaas u qabo ayay ahayd ninba xeeladee waase la kala badiyey
ninkaasi xeelad iyo qorshe aad isaga u anfacay ayuu la yimid. Hay'adda dambi baaris ee waddanka Kenyana markay ka hadlaysay aad bay ula yaabtay, waa sheeko mucjizo ka noqotay waddanka marka la fiiriyo. Ninkan haweeneydii hadda u dambeysay lacag badan ayuu ka qaaday oo dhowr kun oo doolar aha. Wuu adugu islaantii iyo isagu way isfahmeen, way saaxiibeen, way heshiiyeen, reer bay ahaayeen. Kadib haddana lacagtii buu ka qaaday. Lacagtii markuu ka qaaday duurka ayuu la galay lacagtii iyada ahayd. Sheekhadiina waa u gooyey oo uu kala gooyey lacagtii iyada ahayd. Lacagna ma hayso, ninna ma hayso, iyadoo da ahana waxa weeye lacagtii way weyday. Inta badan waxaa laga yaabaa sida ay laanta dambi baaristu sheegayso inuu qof boqolku lacagta ka qaadayo uu wax sheego oo qayb gooni ah uu sheego oo uu dhaho waxaasi waxaas baan ku sameynayaa. Laakiin waxa ugu badan ee uu sheegayey ayaa waxa uu ahaa biyaha sixada ama biyaha cleaning water-ga oo dadku ay cabaan oo caagadaha yaryarka ku jira ee bacaha ka samaysan, biyahaas ayuu u sheegi jiray. Islaantan hadda u dambeysa wuxuu yidhi kambani biyahaas caagadahan biyaha lagu soo saaraan soo saaraynaa, waxa weeye way noo shaqaynaysaa lacagtunu, kanaa kii kale aha, kanaa kuusaha, gidhiish iyo calaa geelaayay. Islaantii intii ma iska aamintay wayna qaadatay hawshii iyada ahayd, oo halkaas ayay hawsheedii ku soo afjarantay. Marka arrintani ninkii isaga ahaa waxaa gacanta ku haysa hadda hay'adda dambi baarista ee waddanka Kenya. Xarunta CID-da ayaa lagu hayaa, su'aalo lagu weydiinayaa. Waxay barta Twitter-ka ku soo qortay hay'adda dambi baaristu in qof kasta oo ninkani uu lacag ka qaado ka mid ah haweenkaas iyaga ah ama dumarkaas uu faraxumeeyey lacagtoodiina uu qaatay, ay sameeyaan in ay yimaadaan ninkana ay dembiga ku oogaan, ayna sameeyaan in uu dacwadahaas iyo kiiskooda iyo oobigooda la qoro, si dhowaan kiiska maxkamadda loo geeyo oo dambi baaristu intay urursato waaxda dacwad soogiddu kiiskeeda iyo dembigeeda ayo waxaysa intay urursato ay samayso in ay ninkan isaga ahaa ay dirto oo ay maxkamad u dirto, dacwadaas haweenkana la aruuriyo oo meel la isugu wada geeyo, kadibna ninkan lasoo dacweeyo. Arrintani waxay muujinaysaa ninkani kaarta badane inuu ahaneed u kaarta badan buu ah. Gabdhihii yaryaraa lacagta haysa uu iskaga leexday oo wuxuu siiri ama rag kale jacayl la jilayaan amaba waxa weeye wax badan inaad ka heshaano waa siyar ilaalinaysaa. Dadkii ama islaamihii la qabay oo dhan waa iskaga tagay. Dadka iska caadigaana ma aadahayo oo ama shaqooyinka kaletee goonida iska haystaa amaba waxa weeye aan shaqa haysanin caadiga. Mahmadano uu lacagna ku ogyahay isleeyahayna ninbay hadda u baahan tahay oo yara dayacan tahay oo cidna aad uguma sii mashquusho oo cid u soo istaagta ma leh, unbuu yar dhab soo siini. Kolkuu cirkiya dhulka ka qariyo jacaylku abuurana waxa weeye hawsha uu ku sameynayo lacagteedii buu ka qaadan. Lacagtii markuu qaatana duurka unbuu la geli, lacagtii iyada ahayd wuu la goosanba gebigeediiba shilin shilin uga tegi mahayo. Ado calaxaasil horey baan idinku sheegnay in hay-adda sirdoonka waddan Kenya ay ka mid tahay hay-adaha ugu firfircoon, ugu baarista wanaagsan. Waxba hadda gacanta ayay ku hayaan wayna soo heleen. Inta badanna dadka kiisas maalin walba waxaa la helaa intaas oo kiis oo mucjizooyin ah, mucjizooyin aad dhahayso ayaa waddankan laga helaa oo la arkaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay muujinayaan in qofka bini'aadamka markii ay baahi qabato amaba ay xaalad kale jirto amaba waxa weeye uu ganacsigiisa kartay ee xoolaha la dhacayo iyo nin xoolo qorshe kale ku dhiciyo, ninkan sameeyo, nin waxbaan tahriibin ku dhiciyo, ninkan baan samayn, ninkani kaartadaas iyadu la soo baxay. Seebaad u aragtaa arrintaas iyada? Bal fikirkaaga hoosna ugu soo qor.